leedahay dee waa dal anagu ismaamulay inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhal ee ka jirta qaybta kale Soomaaliyeed isagoo ka go'aansaday inuu iskiisu taago wax cid lagala garwartamayo ama dee cid tale laga weydiinayana maaha waxaa se wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii isaga daadsan Soomaaliya iyo Soomaaliland dabcan hawaduna qaybta ka tahay taa markaa shirarada laga galay Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay iyo Ankara markii dambe lagu shiray wasaarihii lagu heshiiyey markaa oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay qalinka ku duugeen way fuli weyday halkii ka fuli weydana runtii agaasimaha waa kiidii hore waa sheegay BBC ka hadlay waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya Soomaaliland mowqif keeda tan soo koobay waxa weeye waliba hadan taariikhdii ugu noqdo hawada Soomaaliya xilligi la wareejiyay asbaabta loo wareejiyay waxay amniga darada jirtay in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sidee u dadka ku qabanaya ay ka soo degaan madaxda Soomaaliya guud ahaan isku qaad maca Soomaaliland UNDP marka hab-maamulkeeda dhex gashay tababar iyo madaxda qaar ba yar xadxadho keenay hargeysa kamid ahaa adeeg qalabkiisa wax yar qabatay markaasa dabana xeer Butrus Qaali xilligiisa la soo saaray in ay kaawo lagu rajiyo hay'ad qaramada midoobay ay kaawo waa hay'ad qaramada midoobay oo qabilsan hawada ma aha shirkad yar oo meel ka soo kacday waxa loogu rajay inta la helayo heshiis Soomaaliyeed oo ku mideysay in hawadoodu maamusha deetii ma jirto dawladdii Soomaaliya ee koonfur loo sameeyay la iskuma raacsano Soomaaliland iskeed baa soo dawlad gaar maamul goboladeeda hoostay qaar ba aan wali aan mutawafaq u ahayn hab maamulka iyo wixii laga leeyahay hawada marka asbaabahaasi jiraan ma jiro xeer jideenaya ama qaab jideenaya in lagu wareejiyo haday dhacday in lagu wareejiyana oo madama iyaga dawlad ahaan loo aqoonsan yahay maanta ay dhacdo oo ay wixii xaq aynu lahayn xitaa isticmaal ay uga tagnay waxay noqonaysaa Soomaaliland talaabooyin ka qaadaysa way u cadayshay ilaa kala gurgurtan kala galeysana ma jirto hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqa doodan uma naficin waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo midna waa jirtaa de intay horaan u sheegay ay kaawo ay xaqeeda u cararayaan Soomaaliya Soomaaliya waxba iska taasan maxaa u diidaya shalay siyaad barre iyo xukuumadiisi awooda baneed waxay ku dhacday waxay ahayd dadka dhageysanayna haddii 10 kii shalay lagu dumay ee lagu baabay ee Soomaaliya wali ay riiqdeeda si hayso halkii laga ugu celiyo la yahay cid dhageysanayna oo joojinayna waxbaanu jiirsiinayna waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha waxaan leeyahay anigu dawladda Soomaaliya anagu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ixtiraam u hayna inay noolaadaan ogol inay jiraan ogol inay horumaraan ogol inay amnigooda iyo isku tashigooda u heer galo ogol oo magac iyo dadnimo way naga dhaxaysaa haddana waxaan leenahay war wixii shalay lagu baabay ee Soomaaliya dawladdeedii dhameeyd xoog badan ku baabaray asbaabta keentay qayb waxa ka ahayd oo koow ka ahayd iraadada shacab dhageysan mayno dadku waxay duuca booliska dadka ka deymayno dadka doonistooda dhageysan mayno wixii laga dhaxlayna way noqonahay marka ninkii taa ogaa maanta la yiraahdo cid kale intuu isaa isticmaal shahaado cid ka horgeey iyo adigu awooda gacanta ku qabo cid kale ku muqooni xashaan la dhicmayso waxaan leeyahay war casharada hore wax laga barto dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye in miis wada hadal la isugu yimaado hadii wax lagu wada hadlayo wixii la isku sidan karayo iyo wixii lagu kala tagi karayaba in muwaafaqadu waa sanad Soomaalinimo oo ehelnima oo dadnimo islaamnimo lagu wada hadlo Soomaaliland in midnimada inay jirto inay la midowdo Soomaaliland diyaar u ahooday aftaba dadka laga qaad laakiin waxa la wixii kale suurto gelinaya ee aan taa ka horimanahay diyaar booytan la xisaab gasho in hawada la wada maamushana diyaar baan u nahay taa waxa markaa oran lahaa Soomaaliland moqofkeedu waxa weeye in hawadeeda iyadu maamulanayso qolada ay ka waan u xiriir baan leenahay waan la xiriirnay nin kale Ivan Galan ee haysta madaxda ka fadhiya Montreal qoraal ku soo diray waan haya bay noo cadeeyay in hawada cilay ku wareejinayaan jireen ilaa Soomaali ka wada hadasho marka urur kama qabnaan anagu warwar aanu ka qabnaan ma jirto wixii kale lagu gudbayo intay ay kaawal xireen dad lama soo xirin xitaa anaga may oranin anagu u hanweyn oo isla dawladda aan kale ahaado maxaa la ilaa farmaajo ala laqal waxay bedelaysaa ama wixii hore akhriyaysaa oo tixraacaysaa
ay wax kale ku korinaysaa wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqadaba nabad iyo amni iyo wada noolaasho. Waxaan filayaa waxyaalaha imika ay sameynayaan waxaa nooga muuqataa, waxaan iyagana dan u ahayn annagana dan u ahayn, u dan ah ay kaa weyn ay hawada gacanta ku sii hayso oo isqabsigaas iyada u dan u yahay. Marka waxaan lahaa war xalku waxa weeye, ama aan isku diido ama aan shalleeyaan miis wada hadal isugu nimaando, mid waa jiraa oo Soomaaliland doorashay galaysaa, waa laga yaabaa intaa doorashada inaan isugu tegin wada hadalkaasi, laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii iyo niyaddii iyo qowlkii kaa taas suurtogeli lahaa inuu muuqdaaba wanaagsan mana muuqdayn.